يا كان هالي هالي كان عبد عصام كان هالي هالي محل الأوطري لف تيكس فانا يا وينو ليجو محل الله بلاند فلا بلاند اوكي نسيبنا مشي ان انت بدن ان وسو سكني وانو نمي ودياشي وحن كوري علمي يا تعبسي كلي وديقي خالد واو جوغا مش دغخ كورو لا ان بدن ما لو تنو كو همي ان اني ما تو ادنا ولو فرحتني ميل ادو قرخ بدوي تاريخي هور ما لا دغلان تريو جوغ مشكيون ما لو هودان خالد اسود يا لا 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 لقد نعمة ولا عيار يا مولطة حاله عياره يا دقح كوري وديغان اس كدرسده قروح يا تاريخ اد وفعوين قدوميه طيب جرتي اي نوغ ورمي دونا تاريخ يار او كميدا دقح كوري يا طيب جرتي ماله احنا قدوميه ديغان كان ابارسو هلكان انو جوغنانا اي تهي دقح كوري een ayaa ku roo meel taariikh fuglaho qadiiba waa meel nimbani ka soo gaaray waxa aniga soo gaaray waxaan ku ogaahay in leeyde ingiriiskii ba tan kala hayo ilaalin jiray oo waa meesha waxa weeyaan aataariikh qadiim waxaan ku arkayna sawirro badan oo ummadii hore ah amba xoola ah amba dad ah amba far kale oo la garanayay ah ayaa ku taalay mid ka dhagaxa awoodiisa oo sanu muqata cid ku dhigtay iyo wax yaacni taariikhdeeda dadkeen waa iska taariikhda ay ka wasi muraafno waxa halka sanu tahay atar qadiim marka wana meel aad iyo aad madarkeed iyo nidaamkeedu qurux badan yahay dhagaxanta oo dhagaxa la hoos galo waxa booda in la hoos seexan jiray oo ay guuyaahay meelo kale oo meelo kale maqsinno la gali jiray godad hoos loo golo deelaa xogaa la socdayna way leedahay marka waxaan ka een tii ka soo gaaray oo dadkii hore ka soo gaarin meeshaas aataar qadiimi ah ayayd marka waxaan ma ku buurinaya dadkiina imika waqtiga soo gaaray ama dhalinyarada imika dambe ee cusub meeshaan waa meelahi deela wax laga qabayn lahaay la dhisi lahaay la qurxin lahaa ee laaskeero kale aray tan ka caawisan tahay baan u qabaarigu reegayga marka hadii la soo saaro oo la qurxiyo ateerkeed iyo nidaamkeeda la hagaajiyo waa meel dalxiiska iyo umadu imeyn lahaayeen loo dalxiis imeyn lahaa waxa ka baxa dhir yacni farabadan oo aan ka bixin dhulka kale oo garas oo udgoon oo la yaabiso marka saa u eegto udgoonkooda iyo carfigooda la yaabiso ayaa ka baxa hawayaan baa jooga farabadan oo ilaahay ku abuurtay si garnool marka waxaan ku talinayaa oo dad ku boorinaya dadkan dambe casriga imika soo gaaray de waqtiyadan imika waa casri badi soomaaliland marka la eego casri bay nahay waata wax walba de imika la sawiray amba la soo saarayo marka waxaan ku boorinaya meeshan in aataarkeeda iyo qadiimigeenta yimaadaan dadka aad ay ugu dhiiri geliyaan in de meesha la qurxiyo oo wadooyin loo sameeyo nidaam loo sameeyo dadka lagu soo jiito war cilmiya wax ka fursay والله هذا صوت التري اه بس قوم يا مرحبا بوشي ايوه قالوا لي بقى تقفل بقى هذا البلد بتاع
Sit down.